السلام عليكم كسو دوادا مقال عصوان شنك داوني سينو شمسو شنال بليس هذا يوتيوب شنال كي يكون عصوب تاي سبسكرايب سار فيديو غانا لايك سار مهات سني اوكي 27 ويق اور كمركو يهي محاد دريمي كرتا المهانا انتي اياي ليجهين قياس اهان وحان كوهر مريا وحان اسليهي واد دريمي كرتا وحاد دريمي كرتا لغو حانون oo waliba marka hameenki saaxatid hurdada ka soo kicin kara lugu xanuunkaas marka maxaa lagu yareyn karaa waxaa lagu yareyn karaa dhinacdana u jiifo barkin soo qaado lugaha dhexdeeda gasho iska jiifo markaasina lugu xanuunki wuu ka yaraan karaa sidoo kale marka lugu xanuunka dareentid guriga dhexdiisa ku socsoco haddana waxaa kaloo samayn kartaa kareen baa soo qaadanaysaa qofkii markaas kula jooga ayaa waxaa leedahay lugaha igu masaajee sida xanuun waxaa kala sameyn kartaa haddii aad fadhidid istaag darbiga qabso lugahaaga si tartiiba lugba mar fidi laab lugba mar si tartiiba waxaa la rabaa jimicsi ahaan inaa saas u jimicsatid sida xanuunka badan oo lugaha kaa xanuujinaya kaaga yaraa biyahana badso waxaa cabtaa biyo fara badan xilligan xataa waxaa dhici karta sokortaada inay kacsan tahay marka weli haddaad sokorta cabirin sokorta iska cabir fadlan cunugaaga la sheekayso xilligan camal markaa maraysa cunugaaga wuu ku maqlayaa markaa sidoo kale qur-aan dhegaysanaysid qur-aanka dheere siduu kuula dhegaysto xilligan camal waxaa dhici karta inay kugu dhacdo hurdala-aan marka haddii hurdala-aan ku hayso waxaad badsataa cuntada laga helo ironka ama birta waxaa kaloo badsataa cagaarka waxaa kaloo laga yaabaa inaad isku aragtid warwareer jirkaaga oo isbedelay gaasgaas lallabo dhabar xanuun taasina waa mid iska caadiya waxaa kaloo yeelan kartaa daal neeftu amoodi inay kugu xirmayso naqasnaqas camal ah hurdada oo kugu adag taasina waa wax iska caadiya waa xilligan aad ku jirtid isbedelka mar walba marka dambe isbedelka imaanaya isbeddel horle ayaa imaanayo waxaa kaloo dareemi kartaa murqa xanuun waxaa kaloo dhici karta calooshaada inay adkaato marka haddii calooshaada adag tahay waxaad badsataa qudaarta qudaar badan cun biyo badanna cab waxay kaa saacidinayaan calooshaada inay socoto waxaa dhici karta markaad socotid oo in badan socotid ama in badan dhaqdhaqaaqdid inaad dareentid caloosha inay adeeg ku noqotay markaasna iska naso iska fariso caadi ku noqonaysaa calooshe xilligan camal dumarka qaar waxay isku arkaan timahooda oo saa-id u baxaya ama timahooda oo daadanaya jajabaya ama cidiyaha oo baxay ama cidiyaha oo jajabaya dumarba qaar ayay isku arkaan xilligan camal waxaad dareemi kartaa inaad culays badan sidid taasina waxa u sababa xilliga camal ilmaha wax kasta u dhammaystiran yihiin ilmaha way koreen taas la aaligeed ayaad waxaad dareemaysaa culays xilligan camal wax yar ayaa u dhiman waxayna isku diyaarinayaan nolosha bannaanka waxaa keliya u dhiman 13 weeg xilligan camal ilmaha yarka indhaha mar way furayaan mar way xirayaan xilligan wixii ka dambeeyana waxaa fuulaayo hilib oo way cayilayaan xilligan camal waxay u eg yihiin suurad ahaan ilmo caadiya timahooda ayaa koraya suuniyaha ayaa koraya maskaxda ayaa koraysa sambabadooda xataa way u dhammaystiran yihiin hadda say rabaana u neefsan karaan 27 weeks cunuga dherarkiisa waa 15 ilaa 16 centimeter miisaankiisuna waa 1 kilo xilligan camal markuu rabo ayuu seexanayaa markuu rabana waa kacayaa marka markaad cunto cunaysid cuntada basbaaska badan iska ilaali because cunuga xilligan waxaad cuntid ayuu kala cunayaa marka cuntada basbaaska badan leh waxaa laga yaabaa inay dhibto qiyaas ahaan wuxuu la-eg yahay intan oo moos ah xilligan camal waxaad dareemaysaa si xoog inay u cayaarayaan marna way hurdaan marna waxaad dareemaysaa haraati si xoog inay kuu garaacayaan because way weynaadeen way koreen waqtigan waqti kasii dambeeyana waa ilmo weyn oo dhalanaya insha allah marka fadlan is-ilaaliya gabdho ha la is-ilaaliyo shaqo badan baad sugeysa waxaadin leeyahay ilaaha idin fudeeyo
لايك سارة فيديو غاسينا شير كريا اسحاب تغلسي وداغا ميل كسكوشي شير كريا ايمو واتساب فيسبوك ان وحي رأيي جينا يوحا سؤال قبتين ان شاء الله وين كسو توابيا حاق هوسو كومنتيغا ايقو سوقارا وارمه سنتهين سامرو بيلا سعطان وحد الله يهاي جزاكم الله خيرا.